iyada oo guud ahaan aduunaha laga xusayo xuska maalinta haweenweynaha aduunka ayaa magaalada isku shuban ee gobolka Bari waxaa lagu qabtay munaasabad la xidhiidha maalintaasi. Wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa warbixintaasi noo haya. maanta maalin guud ahaanba adduunka laga xusaayo 8da bisha Maarso oo ah maalin loo asteeyay haweenaha adduunka ayaa waxaa sidoo kale laga xusay deegaanada Puntland waxaana ka mid ah deegaanada si aadka looga xusay degmada isku shuban oo qadiimiga ku taala gobolka Bari ururka haweenka ee degmada isku shuban ayaa munaasabad ballaaran ay ku qabteen degmadaasi waxay ku faahfaahiyeen sida ugu faraxsan inay maanta xusaan maalinta haweenka adduunka Xaawo Faarax Maxamed oo ka mid ah ururka haweenka degmada isku shuban isla markaasna gudoomiye ku xigeenka ururkaasi ayaa waxay ka warbixinaysaa sida ugu dabaaldegayaan haweenaha degmada isku shuban farxanagu waa ururka haweenka degmada isku shuban dabaaldega 8da Maarso maalinta adduunka ee haweenka waa maalin aad u weyn aanu u soo banbaxnay horena loogu soo banbixi jiray soo dhawow 8da Maarso sidoo kale haweenka degmada isku shuban ayaa waxay halkaas ku soo bandhigeen suugaanta kala duwan iyagoo buraanbur iyo heesba u qaaday maalinta isla markaasna dareenkooda ku cabiray maalinta 8da Maarso suuqaanu marayna xafiisyadaanu joognaa aad baan ugu hambalyeynaynaa 8da Maarso 8da Maarso halkan waxaan uga dabaaldegaynaa annagoo ah ururka haweenka degmada isku shuban bishi loo astaameeyey haweenka adduunka annagoo ah annagoo isku duuban iskuna tashanay kana muujinayna farxad iyo bogaadin wanaagsan maanta ayaa waxay tahay maalin guud ahaanba laga xusayay caalamka isla markaasna waxay noqonayaan haweenka degmada isku shuban kuwa iyagu u dabaaldegay maantay Axmed Maxamed Axmed warbaahinta SBC Boosaaso